Pontisa, claro, la yama vale, como ganita rica, vale, como ganita rica, vale, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وتمنتي توسقا هيد يا مر لبعض يدوس يسرى لي حلا باتنك شون يكو يالا دقمد لي حلا باتنك شون ما يالا دهر قيسة جمهورية سمال لان ما قايقوا محمد علي وحن رغاني نادي لاي ما انت يدمو ما داد السوغان فصل كستحات عشر كينا ما انتو بسنو الحكو سابسين هدي لاي كاليقو وغادة ugaadhaan ugaarsan jirnay ugaadha waxa loo qaybiyaa sida xoolaha aynu naqano laba qaybood oo kala ah yariis iyo eeshin yariis iyo eeshin hadaba ugaadhu waxay ka mid ahayd waxa weeyaan xoolaha aan dhaqmaatiga ahayn waa xoolaha aan dhaqmaad ahayn oo dadkeenu aanay dhaqanin laakiin duurka iyo kaymaha ku nool oo aynu uga faa'iidaysano sida xoolaheena aan uga faa'iidaysano oo laga helo hilib iyo harag oo laga helo hilib iyo harag haddaba intaynaan intan kaloo dhan gelin waxaynu eegi doonaa marka la ugaarsanayo magacyo badan baa loo adeegsadaa ugaarsigu waa ugaadhu leeday tusaalaa marka la ugaarsanayo waxaa la dhahdaa mar waa la gabraaranayaa oo waxaa la dhahdaa qoladaas waa gabraarato marna waxaa la dhahdaa waa baydari mar kalena waxaa la dhahdaa waa adame saddexdan magacyaal ku yaalla oo ugaadhu leeday saddexdan magacyaal ku yaalla oo ugaadhu leedahay gabraarato baydari iyo adame intaynaan qaybahan kale u gelin saddexdan magac ma kala foga way isu dhow yihiin tusaale ahaan gabraarato iyo baydari iyo adame way isu dhow yihiin marka aroortii qolada ugaarsiga ay waarsanaysay ugaars tegayso ee qalabkeeda iyo ugaarsigeeda qaadato ayaa ninka ugaarsanayaa wuxuu ka haysanayaa gaadiid uu ku ugaarsado markaasuu soo ugaarsanayaa waxaa uu ugaarsanaya inta badan wuxuu ugaarsanaya ugaadha ugaarsanaya ugaadha waaweyn hilibkeeda ayuu ugaarsanaya inta badan hilibkeeda isagu jeedadiisu waa in hilibkeeda u ugaarsado marka waa qolada gabraaratadaaba saa u badan qolada baydariga ahi waa qolada ugaadha aadka u taqaana iyagu hilib iyo haragba way tahay laakiin iyagu waxay aad ugu ugaarsadaan xagga haragga haraggeeday ugaarsadaan eetanas waa qolada suumanka iyo muxuu ahaa waadaantii biyaha lagu dari jiray iyo waxaa ka samayn jiray iyo kabaha iyo weyaan qolada saddexaad ee aadamuhu iyagoo ugaadha la ugaarsanaya waa ugaadhan ka duwan ugaadhan cadkeeda iyo harageeda aan cunno waa ugaadhow badan sida maroodiga iyo wiyisha iyo kuwa fool maroodiga iyo lagala baxayo ayaa waxaa la dhahdaa qoladaasi waxaa la dhahdaa adame qoladan hilibkana waa gabraarato qoladan kalena waa baydari haddaba haddiina cashirkeenna usoo noqonno waxaanu ihi ugaadhu waxay kala baxaysaa yariis iyo ishan haddaynu qaybta yariistaa ku horeyno waa intanoo ardayo buugaagay ku taallaa waantana buugga ay ku taallaa waxaanu eegi doonaa ugaadha halan ku taalla mid walba astaanta lagu astaansado iyo waxa lagu sifeeyo astaanta lagu astaansado iyo waxa lagu sifeeyo tusaale ahaan sakaarada labkeeda waxaa la dhahdaa toor dhadigeedana waxaa la dhahdaa yac dhasheedana waxaa la dhahdaa biiq ama jiis deegaamada qaarkood marka la yidhaahdo xagga wadarta kow wixii ka badan wadarta waxay isu raacdaa sakaaradu labalaba waxay ku dhaqantaa deegaanka ku dhaqanta waxa weeyaan sudaha iyo duudda dhulka aan ka inta badan lahayn way haddaba sakaaradu waa ugaadha yaryar ee la hilbaysta iyada inta badanna sakaaradu waxaa lagu yaqaanaa xagga nis yaraanta iyo yaraanta soomaalidu sakaarada waxyaaba badan ba u soo qaataan marka sakaarada laga hadlayo waxaa la yidhahdaa waa ugaadh yar oo haraha yaryar bay leeg tahay waana yar cas tahay ugaadha markaa sakaaradaasi waxaa la yidhahdaa sakaaro marka way yar tahayoo laba tun oo la kala qala ma leh waa yaraantadaa la sheegay sakaaro waxaa la dhahdaa harag sakaara iiga kac mooye iiga durug ma leh sakaaradu markaa waxa weeyaan ugaadhaa yaryar ee hadii jeeraale uga socota labalabada way qaybta labaadee ku xigta waxa weeyaan waa cawsha cawsha labkeeda waxaa la dhahdaa jaxeedh ama jaxeedh dhadigeedana waxaa la dhahdaa masaal dhasheeda waynu inaga maqantay waynu helaynaa insha allah wadarteeda waxaa la dhahdaa goosan iyana waxay ku dhaqantaa bannaanka iyo idhamada way haddaba cawshu ama cawlku cawlku cawsha iyadana waxaa loo yaqaanaa bisha labaad ee guga bisha labaad ee guga ayaa waxaa la dhahdaa dirir cawl dirirada
diriada ee waxaa ladaha dirir cawl haddaynu yana sakaarada ku noqono bisha saddexaad buu waxaa ladaha dirir sakaaro dirir sakaaro berigo oon jir lakiin imigu waxay isu bedeshay dirir sagaala markaa bisha saddexaad guga waxaa ladaha dirir sagaala bisha labaad guga waxaa ladaha cabdirir cawl waxaa ladaha cawshaa dhali jirtay idaha ayay isla xilli la dhashaa cawshu markaa bishan labaad guga waxaa loo yaqaan ladaha dirir cawlo waxaa loogu magac daray cawsha cawsha loogu magac daray cawsha waxyaabaha lagu yaqaanay caan kutay waxaa ka mid a inay dheerayso way aada u dheerayso soomaalidu waxay odhan jireen cawlay baryacad oo way dheeraysaayo waxa weeyaan markay sii cararayso aad buu dheersaa dugaagga ugaarsadaa orodka kuma gaadho ugaadha saddexaad aynu sheegi doonaa waa deerada deerada labkeeda waxaa ladaha deer dhadigeedana waxaa ladaha deero dhasheeda way naga maqan tahay markay koox tahay waxaa ladaha wadar deera ah iyadana waxay ku dhaqantaa idhamada iyo duudda oo idhanka iyo duudda iyo duuddu waa dhulka aan kaynta yara gaagaaban leh idhankuna waa halkay kaynta iyo banka iska galaan in ladaha idhanka deeradu iyaduna waxay ka mid tahay ugaadha la hilbaysto iyaduna way ugaadh aada u dheeraysaa oo orodka laguma gaadho deerada deerada ugaadha saddexaad ugaadha afraad ee yarista ah ee ka mida ugaadhii dhulkeena ku noolaan jirtay dhulkeena ku dhaqnaan jirtay waa ugaadha la yidhahda garanuugta oo labkeeda la yidhahda liig dhadigeeda la yidhahda tingey markay dhasha tahay na yidhahda warad oo waradkaasi oo markuu labka yahay labka yar ayaa la yidhahdaa warad markuu koox yahay waxaa la yidhahda den garanuuga iyadana duudda iyo meelaha iyo kaymaha ay ku dhaqan tahay garanuugtani waa geeda laac waxaa lagu yaqaana inay tahay geeda laaco geedaha ay laacdo ee salooloto sida riyaha oo kale waxay leedahay qoor dheer oo geedaha ay ku laacdo inta badan garanuugta cadkeeda aada looma jeclaan jirin waxaa laohan jiray siifad buu leeyahay markay dani kubadda mooyaane inta badan garanuugta lama ogaarsan jirin qaybta shanaadee yarista ama ugaadha yaryar aynu ka hadlaynaa waxa waa goodirka goodirku labuu qaybsamaa goodirku marna ishinku raacaayo uu waaweynyay xaggan aynu ku arki doona haddii ilahay ka dhigo marna wuxuu raacaa yarista yaryar goodirku haddaba markuu yaryahay waxaa ladaha daraad ama golweyne markuu dhadiga yahay uu yaryahayna waxaa ladaha adeeryo ama adeeryo caari baa la yidhaha adeeryo caari goodirku wuxuu isu raacaa isaguna markuu yaryahay neehi iyo saalaxiya baa la yidhahda inkastoo ay labalaba tahay markuu wadar yahay waxaa ladaha urur goodir ah goodirka yaryar inta badan wuxuu ku dhaqmaa dhul cawseedka kaymaha furfuran leh ayuu ku dhaqmaa goodirka yaryar goodirkan yareed la yidhahdo daraadda ama golweynuhu markuu dhasho ee uu lab noqdo wuxuu raacaa goodirka labbuu raaca inta badan goodirka labbuu raaca inta halkan ku taala waxa way markaa waa ugaadhii yariista ahayd ee dhulkeeda ku dhaqnaan jirtay ugaadhaba aynu sheegnay in hilibkeeda iyo harageeda inta badan loo ugaarsan jiray oo looga faa'iidaysan jiray way marka haddaba waxaa jirta labada halka aynu ku soo marnay waxaad moodaa af soomaaligu waa hodan iminka ereyga la yidhahdo deer ama deerada iyo garanuugta af ingiriisiga marka laga hadlayo labadaa magac ayay leeyihiin marka ereyada afafkana waa la kala ergistaa af ingiriisi waxaa ladhaha deer iyo garanuug garanuug marka magacyadana inaga naga qaateen ayaa loo badinayaa deer iyo garanuug oo labadan erey waxa weeyaan afkeennay ku jiraan way magaca ugaadha kale ishinka ahee waaweyn sida xoolaheennu ay u kala yihiin ishin iyo yariis baa ugaadhuna waxay u tahay ishin iyo yariis waxaana ka mid tahay nimcoolayda ilaahayna siiyey ee kayntaa iyo duurkaa iskaga nool ee dhaqmaatiga ahay eenaan dhaqanin ee ilaahay noo sikhray aynu ka faa'iidaysano harageeda iyo cadkeedaba xilliyada qaarkood oo aynu ugaadhsan jirnay oo aynu caan ku ahayn ugaadha hadda marka la ugaadhsanayo qaar basi baa loo ugaarsadaa sidan hore soo sheegnay qaar dabin baa loo dhigaayo waa la dabaa qaarna waa la gabraartaayo nimankaa gabraartahay leebabiyo warmayo bay qaataan dabeetna kuwaasay ku ugaarsadaan ku gabraartaan markaasay marka hore sii diyaargaroobna gaadiid waxbay sii kaxaystaan tusaale ahaan marka marka hadaba ugaadha la ugaarsanayo haddaynu dib u noqono sakaarada oo kale sakaarada marka la ugaarsanayo iyada waa la dabaa sakaarada waa la dabaa oo dabin baa loo dhigaa qolada sakaarada ugaarsan waxaa la dhahdaa dabato dabinkaa loo dhigayo dabin yar baa meel loo dhigaa geed loogu xidhaa dabeetana waxaa loo dhigaa geedaha ay jeceshahay geedaha ay jeceshahay ayaa lagu dabaa waxaa ka mid a geedka la dhahdo qoor casaha
oraase qaliifa qabe geed la yidhaahdo qaliifa qabe waa isku mid uun saarka geedahan baa lagu dabaa waa loo dhigaa xadhyar baa loogu xidhaa waxaas geed kaba jecesho waxaas yidhahdaa cun dabeetana dabinkii baa ku roora waa halka laga yidhaahdo marka geedaha marka loo dhigo maxaa lada laac laacaasaa loo dhigaa laac waa sakaarada laacaasaa loo dhigaa sakaaradu markaa iyadoo isla aad geedkad cuntid geedahan ay jeceshahay qowracasahan iyo qaliifaqabahan iyo saarkan iyo dhilowyahanka iyo geedaha isku wada midkaa ayay laacaa gashaa waa halka laga yidhahdo laaca aragtaye laaga moogtay laaca aragtaye laaga moogtahay way marka qaar waa la dabaa kuwan waaweyn iyaga inta badan lama dabo ama waa la gabraartaa ama nimanka baydarigaabaa dee dabto waa ladaa gabraarato oo inta badan waa isku mid uun kuwani waa niman ugaarsanaya laakiin ujeeddada ugaarsanan baa yaro kala duwano qolada gabraaratada hilibkeeda ayay u yaro ugaarsataa halka baydarigu haragga isagoo xariif ku yahay oo magacyada halkan ku arki doonno qoladan haragga aadka u taqaano weyaan halka aadamuhu iyaguna ay ugaadha kale maroodiga iyo wiyisha iyo shabeelka iyo kuwa kale iyagu weeyaan haddaba ishinka markaynu soo noqonno goodirkaa ka mid ah goodirku waxaynu soo sheegnay isagoo yariisa baynu aragnay goodirku waxaynu sheegnay isagoo yariisa imikana ma isagoo ishin oo ku waaweyn buu ku jiraa labka goodirka waxaa ladaa laba qole ama laba goole dhadigiisa waxaa ladaa adeeriyo goodirku markuu yar yahay inkastoo markuu labalaba u wada socdo uu yahay markuu laba goodira uu yahay waxaa ladaa saalax aan janeehi markuu saddex yahayna waxaa ladaa saalax markuu afar yahayna waxaa ladaa yahaab goodirku markaa markuu urur yahay uu koox yahay waxaa ladaa urur goodir ah goodirku wuxuu ku nool yahay buuraha iyo durdurada buuraha iyo durdurada haddaba goodirkan isagana goodirka goodirka isagana goodirka maxaa lagu yaqaanaa horta goodirku wuxuu leeyahay geesa dhaadheer geesa aada u dhaadheer buu leeyahay oo marmaroora oo marmaroora geesaasuu leeyahay geesaasaa marka qaarkood sii baxaan bay faraara sii yeeshaan marka goodirka kiisa lab baa geesa dhaadheer oo aada u marmaroora yeesha halka kiisa dhadig ee adeeryadu isagoo ku dhisu geesa dhaadheer u leeyahay laakiin aanu labka la mid ahayn hay geesaha markay noqoto goodirku goodirkan aynu sheegaynaa markaynu eegno waa astaanta ciidanka bileyska ee somalilan ciidanka bileyska ee somalilan buu astaan u yahay ciidanka bileyska ee somalilan buu astaan u yahay marka waxaa ladhahaa goodirku wuxuu astaan u yahay nabadda aad buu nabad jecel yahay baa la yidhi goodirku wuu nabad jecel yahay wuu nabad jecel yahay waa xayawaan nugul oon adkaysi badan lahayn inta badan goodirkan ishinka ah ee waaweyni wuxuu ku nool yahay oo ku dhaqmaa inta badan buuraha iyo durdurada deegaanka buuraha buuraha iyo durdurada ayuu ku dhaqmaa marka sida riyaha ayuu isaguna geedaha salooshaa meelahaas ku dhaqmaa goodirka hose waxaa loo yaqaanaa lagu aqoonsaday inuu yahay xayawaan nabad jecel saa daraaddeed baa sumadda ciidanka bileyska somalilan waxaa la siiyey goodirka oo la yidhi waa goodir nabadda jecel ka guuxiga waa biciidka oo ugaadha ishinka ahayd buu ka mid yahay biciidku biciidku wuxuu ka mid yahay ugaadha ishinkaa ee deegaamadeenna ku dhaqan kuna dhaqnaan jiray labkiisa waxaa ladhaa seryan dhadigiisa waxaa ladhaa jiqadharis markuu yaryahy waxaa ladhaa sawro ama afardhigo koox markuu yahay waxaa ladhaa yahaab xamaamaley ah isaguna inta badan wuxuu ku dhaqan yahay hawdka iyo sudaha ayuu ku dhaqanyahay haddaba biciidka haddaynu isagana eegno biciidka dadka qaar baa goodirka iyo biciidka isku yara qalda halka goodirku uu leeyahay geesaha marmaroora biciidku wuxuu leeyahay geesa warma ah geesa sida warmaha oo kale ah oo toos toosan isaga laftiisa dhadigiisa iyo labkiisa saryanka iyo jiqadharista baa geesaha ku kala duwan geesaha labku ee saryanku isagu waa geedo toosan halka iyada dhadiga jiqadharista ayin geedaad moodaa dib u yara jiifaan oo iyo qudhadu taagan lakiin dib u yara jiifaan biciidku haddaba isagu wuxuu caan ku yahay meelaha dhul cawseedkaa iyo biyaha ayaan laga waayin biyaha iyo cawska ayuu aada u jecel yahay marka lo-da loo heesayo waa ta la yidhaahdo iyadoo biciidka lagu halqabsanayo meel bur cawsa leh oo biyo u dhow baadi doonyo biciidku ma waa waxay tilmaamaysaa eesawleedkaas waxay tilmaamaysaa biciidku inuu jecel yahay meel biyo leh oo haddana doog leh oo caws leh oo uu ku nagaado inkastoo uu biciidku haddaba geesa dhaadheer leeyahay oo uu ishinka ka mid yahay oo toostoosan haddana biciidkaasna waxaa la yidhahdaa waa fulay
waa fulay baa la yidhaho aada buu cabsi badan yahay waa fulay cabsi badan biciidku markaa biciidku waxyaabaha uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ah haragiisa ayaa laga saari jiray dadna waxaa laga samayn jiray suumanka iyo waadaan weyn oo biyaha berigii hore lagu soo diri jiray ceelasha lagaga soo diri jiray baa laga samayn jiray suumanka laga samayn jiray inta badanna markaa biciidka iyo goodirka iyo suumankooda iyo ninka yaqaanaa waa qolada baydarigaaba aa u taqaanaa iminka neehi oo labada goodira iyo saalax oo saddexda goodira iyo yahaab oo afarta goodira waa tiro waxaana yaqaana qolada la yidhaha baydariga waayo waa qolada yaqaanaa camalka haragga marka lagala baxayo ugaadha camalka marka lagala baxayo ugaadha markaa biciidku ugees toostoosan yihi astaantiisu waa fulinimo haragiisa aadan u adeegsan jirnay hilibkiisa iyo haragiisaba haragiisa suumanka iyo maxay ahayd kabaha iyo waadaanta biyaha lagu darayo baa laga samayn jiray ta ku sii xigtaa waa gorayada gorayadu waxay ka mid tahay baalleyda gorayadu waa ugaadha baalleyda waana shimbirta shimbiraha u weyn gorayadu shimbirta shimbiraha u weyn weeyaan iyadu laakiin ma duusho laakiin waxay way dheeraysaa halkay ka duul lahayd iyadu orod bay isku difaacday way dheeraysaa orod baanay leedahay gorayadu haddaba markay lab tahay waxaa la dhahdaa labkeedu waa goray haldhaa dhadigeeduna waa goraya cawl dhasheeduna markaa waa laba iyadana oo marna waa shimbiroo beed bay dhashaa ukun marna ukuntiibaa dilaacda mase dhal yaroo goraya noqotaa intan ay ukunta tahay waxaa la dhahdaa halgarac markan ay dilaacdo waxay noqotaa raan yar ama wariile waxay noqotaa raan yar ama wariile deetana waxay soo saartaa baalkay la soo baxdaa markay koox tahay gorayadu waxaa la dhahdaa gawar goraya ah gawar goraya ah inta badan iyada waxaa lagu yaqaanay ku dhaqantaa bananka iyo bannaanka bananka iyo bannaanka haddaba gorayada iyadana maxaa loo isticmaalaa iyadana hilibkeeda iyo subageeda ay dadkeenu adeegsan jireen hilibkeeda iyo subageeda dadkeenu adeegsan jireen waxaa la odhan jiray tusaale ahaan soomaalidu markay doonayaan qofku inaan busaaradda iyo dhibaatadu ka muuqanin oo haysjilcin hebeloo la leeyahy waxaa la odhan jiray cadowgaaga dhuux gorayaa loogu sukadaa cadowgaaga dhuux gorayaa loogu sukadaa si aan duruufta lagaaga dareemin oo duruuftayaan lagaa dareemin gorayadu waxaa la yidhaahdaa bannaankaasay ku dhashaayo dabeetna dhasheeda bannaan bay dhigtaa way dayacdaa waxaa aada u jecel iyadana haadka ayaa dhasha ka cuna haadka nooca la dhahda aboodiga aboodiga ayaa dhasheeda cuna xasan sheekh muumin gaafane heestiisii caqligii wanaagsan oo hees aada u qiimo badana oo inagu tusaya caqliga inu aanu ku jirin weyd dadka waaweyn iyo qof xoog ballaaran iyo baaxadda inaanu caqliga ku xidhnayne caqligu ay tahay deeqi lahay bixiyo isagoo timaamaya waa kii lahaa gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodigu ku laayaa meel bannaanta iska dhigto ayuu aboodigu ku laayaa oo haadkaasaa ku laayo iyadaa bannaan dhigta bannaankaasay ku dhaqantaa haddaba gorayada aynu sheegayno midna waa lab midna waa dhadig labkeedu waa goray haldhaa dhadigeeduna waa goray cawl waa goray cawl goray haldhaaga iyo goray cawsha farq baa u dhexeeya haldhaagu waa kalaboo waxa weeyaan baalkiisaa madow baalkiisaa aada u madow halka goray cawshana baalasheedu ay aada u cad yihiin haddaba inta badan marka la ammaanayo hablaha iyaba loogu ammaanaa haldhaa iyo goray haldhaa baalashiisa aadka u madow daraaddeed baa loogu ammaanaa baalashiisa aadka u madow daraaddeed baa waa ugu ammaanaa heesaha hablaha lagu ammaanayo iyadoo baalkaa madow iyo timahaa madow lagu ammaanayo waxaa ka mid ah heestii la odhan jiray baalgoray haldhaa iyo biyo dahab la moodiyey buuraha dhexdeen iyo baddayaa intuu dhuro beri laga gudbaayay iyo ban cidla ah ka wada dhiga heesta kale ee beledweyn xadraawi markuu beerula sifaynayo timaheedii ay guud haldhaalayda ahayd waa kii lahaa timo boqonta joogo baal goray la moodo baarkana casaankii bidix midig isgaadho baal goray la moodo oo markaa haldhaa baad moodaa markaa baalasheedan aada ka u madmadow ayaa lagu ammaano hablaha oo waxaa la yidhahdaa waa baal gorayo timaheedaa madow halka goraya cawl ay baalasheedu cad yihiin inta cawlo yihiin inta badanna aan hablaha lagu ammaanin lagita madow lagu ammaano sidoo kale baalgorayga baryihii dadkeenu ganacsiyadii hore ay la lahaayeen dadyowgii shisheeye ganacsiyadii aynu la lahayn dadyowgii shisheeye sida beershiyaankii hore iyo hindidii hore iyo carabtii hore iyo aynu wax kala iibsan jirnay berigii barter tradeka waxa laysu doorin jiray dadkeenu waxay dhoofin jireen xoolaha aduu haragga
iyo baalgorayga kamid ahaan jiray baalgorayga ayaa kamid ahaan jiray oo waa la dhoofin jiray way qorayadu iyadana marka waxay caan ku tahay bananka oo ay ku dhasho iyadoo dhasheedu ay tahay beed beed bay dhashaa haddii aan hadaba soo ururno cashirkeena aan soo ururno ugaadho waxay u qaybsantaa laba sida meesiyada xoolaha aynu dhaqanaaba ay laba ugu qaybsamaan waa yariis oo inta yaryara iyo ishinka oo inta waaweyna yariista waxaan soo sheegnay sakaarada kow ah sakaarada kow sakaarada waxaynu ku soo sifaynay inay caan ku tahay yaraanta sakaaradu caan waxay ku tahay yaraanta hees hawleedka adhiga marka loo heesayo waxaa ka mid ah adhiyo yaryare waxa kaa yaryari mayamaarug baa mayac geesalaa waxa kaa yaryari mayamaarugta oo dooga yara gaagaaba dhul ka baxee saaca ah iyo yacdaasoo unbaa kaa yaryara adigu waad yartahay marka adhigu waa ishinku yarya wax ku jiraa yariista saa sakaaradu waxay caan ku tahay yaraanta lagu sifeeyaa awisha waxaan soo sheegnay roobka iyo dheereynta iyo ayaa lagu sifeyn jirayo markaasaa adhiga lagu dari jiray awisha markaa waxay xili dhalaan idaha awisha iyo deeradaba ka deeraduna iyaduna way dheeraysaa garanuugta waxay ku jirtaa ugaadha yarista ah iyada hilibkeeda aada looma jeclayn marka ay dani kubadda mooyaane hilibkeeda aad looma jeclayn goodirku labaynu u qaybinay goodirka kiisa yaryar ee yarista ah oo labkiisana aynu daraad ku sheegnay ama golweyne dhadigiisana adeer yacaaray koox markuu yaan urur goodir uu yahay kani markuu yarra inta badan dhul cawseedka iyo kaymaha ayuu ku dhaqan yahay inta badanna goodirku wuxuu ku dhaqan yahay qaaraddan afrika aynu ku noolay welibana afrikada bari wuxuu ugu dhaqan yahay aynu soo sheegnay qaybta ishinka ahi waa goodirka biciidka iyo gorayada goodirka waxaanu sheegnay inuu astaan u yahay nabadda waxaa la dhahaa waa goodir nabad jecel astaan buu yahay biciidku isaguna wuxuu astaan u yahay waa ugaadha waaweyn ka mid a waxaan dhahaa waa fule waa cabsi badan yihin gorayadu iyadu waxaynu ku darnay ishinka gorayadu ma weyne ee maxaynu ishinka ugu darnay waxaynu ishinka ugu darnay maadaama ay shimbiraha ka mid tahay iyadu shimbiraha ay u weyntahay markaa shimbiraha ay u weyntahay markaa shimbiraha iyadu ishin u tahay maadaama iyadu u weyntahay qoolleyda iyo kuwan yaryar iyo kuwa ka weyntahay iyadu shimbiraha ayay u tahay markaa ishin saa daraaddeed iyadana maxaynu sheegnay waxaanu sheegnay iyaduna waxay astaan u tahay tusaale ahaan baalgorayga iyo oo gorayga ayaa baalashiisu aad u madmadow yihiin dadana hablaha marka la ammaanayo timahooda lagu ammaanaa baalgoray baalgoray haldhaa iyo biyada habalmoodee la dhahdo marka markaan soo warrno ugaadhaas waxa weyaan dhulkeena ay ku dhaqnaan jirtay marka aroortii la tegayo waa la gabraaran jiray ama baydari buu qofku ahaan jiray ama aadame intana waa isumidun qofka gabraaranaya markaa marka ugaadhaa soo ugaadhsanayo hilibkeeda ayuu ujeedadiisa ugu weyn ay tahay waxaa laga yaabaa harageeda aad uma gabraaranayo ninka baydariga ah isaga waxaa ugu muhiima hilibkeeda harageeda waxaa ugu muhiima harageeda uu ugaadhsanayaa uu gabraaranayaa lakiin ujeedadiisa ugu weyn waa harageeda inuu helo doon hilibkeedana cunaya adamuhuna maroodiga iyo oo fool maroodiga qolada kala baxda iyo qolada wiyisha geeskale iyo shabeelka oo haragiisa loo ugaadhsaday iyo kuwaana waxaa la yidhahdaa adame marka soo orno marka ardayda waxaynu u sheegaynaa inay casharada la socdaan oo iyagu isxilqaamaan maadaama iyagu imika guryihii ay joogaan oo macalinkii fasal kula xisaabtay aanu jirin waa inay iyagu isxilqaamaan marka horeba iyagaas iswadayay oo waday hawsha ardaygu markuu dugsi sare galo boqolkiiba sideetan casharada isagaa laga doonayaa boqolkiiba labaatanna waa tusaalayaasha yara macalinku bixiyo oo wadada uu mardaygu marayo inuu yaro tuso saa daraadeed casharkeena maanta intaasaynu kusoo gabagabayneynaa waxa weeyaan la socda weeleeya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu